مدرستي مساجد كعمر بن الخطاب او مدرس مهد وسوس عليا ايام انت لقد افريد مدى بلد حاو وحي ما انت كدب بينا مدرسة وحي نقندو انت مدرسة ستوسا اي وح اقبرتان اي نقف ايدان بلشد بلد حاو وقهرين بحفلة دي دافر كمدرسة عمر بن الخطاب وحالو قد افريد سيد عادل اهبا ايدها قرآن كريم كا إنما دعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون شيخ محمد إبراهيم ومامولها مدرسة مساجد كعمر بن الخطاب إيمان تلده فري حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد والأليال إلهي سبحانه وتعالى أيان الشكر النقيا ونعم هذين يا الله خير كان نعم السري إلهي سبحانه وتعالى هديان الشكر النقنا وأنه بذين يا نعمة أسنا وأنه إلى علينا قال تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد إلهي وحولي هديان الشكر النقدان وإذن كردين يا هدي نعمة إذا كو شكر النق ويسانا عذاب كيغا آدي آد بؤدرين يا هايو بمعنى قفك أيا نعمة إلهي الدوغي الله سيان أمها دعلنينا وحان إلهي سبحانه وتعالى ويدي سنينا ماشا سيدو خير كان وقوب باللابي إنو نوغو دميستيرو أي نقطة ميل ومد أي وحكو برتان وأرضي دلغو سوسارو وإلهي سبحانه وتعالى وكبد بادية شرط يفتنك إيو شيطان إلهي سبحانه وتعالى وكبد بادية شيء إلا ديسوي فضوطهي لكن شيء كان إلا سي وضوء لسي جوكتية شيطان مجعلا دادك وحوايا خير الله وياشنا مجعلا إلهي سبحانه وتعالى واجعل يا خيرك انت وناكسن ويجعشهي ولا ليال هل كان روحا نقود دعين يا دمان ولا ليه محسنين تأهي كالقيب قاتي لاسمها مدرسة عمر بن خطاب إلهي سبحانه وتعالى كأجرسية كل يبقف والبوح وهو مرصد آخر أقوه الريان هدي إلهي سبحانه وتعالى ونور لما يستري الله نأوي دي سنينو هوشاس نور لما يستري مدرسة وحا آد آد أي تدك أغباه تري دونتا لنا عوح برشادة ديني إيا مادي ولبا حوقي حوق وحا آد آد لغبران دونا شريعة الإسلام كا شريعة الإسلام كا إلا برتوا واجب ومدى إسكال لسان دينة إلهي سبحانه وتعالى وأيو مركي دينة برتان وحي قرانيان حق الله سبحانه وتعالى وكوليهي وحي قرانيان حقوق دي إسكوليهين وحي قرانيان قابك أنوالان لهايين القرآن كان وحبذا وحا لغشاقي فضل علمك أوليهي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب رسولك عليه الصلاة والسلام سميهين كو أقونت لا إكوان أقونت لهين مصنا وحاوا سمكو عقلك وصاحبك وإلهي سبحانه وتعالى علمك أكوما نيستي علمك وحكمدي هاي أسبابها جنة لغقالة رسولك عليه الصلاة والسلام ويري من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه قفك ودرها قاضه ودرسنا وكره دين علمك
إلهي سبحانه وتعالى وحو أفض ذينيا علمك الشريعة أي أفض ذينيا وحو أفض ذينيا علمك أفض ذينيا وحو أفض ذينيا وضدي جنة أي الله أفض ذينيا خير ونبع الله أفض ذينيا لأن رسولك عليه الصلاة والسلام وحبان وحقها ذي فضلك أوليها علمك من يريد الله به خيرا يفاقه في الدين عدوا إلى هاي خير لدور دين توفهن سيا وحلوا فجنا إنه برتو إنه فهم إنه كو عمل فلا ولا ليال وحليها دما ولا لها جعل وحبر الشر خير الله سي ولا له كغيب قاتل اسمه هذا أنا تاجر إني سي عويان بهذا وحبر الشر ملك سي جوعان إن هوشاني أي نقطة هول سي سعته عرورتنا وحبر الشر الله كينا إن شاء الله تعالى دته هلوه وأقول له oo umada soo saaraya ayaa macallimiin ka noqonaya kuwa dadka lagu gooyana waa ka ilaalin doona nabi idinlaah kariim taasii waa masuuliyad nasaaran oo ilaahay loogu dhawaanaya waxaan rabnaa ardayga ka soo baxo oo diinta ilaahay meeshaan ku barto ee qilabada asaasiga oo dugsi soo hoose dhaxa ah iyo qaybta thaanowiyada ah ee wuxuu noqon doona arday wax ku fahmay diinta ilaahay oo wax bartay umadana anfaca sidaas ayaan ballanteen ay tahay inaan tayo yeelano oo umad soo saarno oo qof kasto oo arinta ka qayb qaadan kara oo ka qayb qaato ilaahay wuxuu leeyahay wataawanu cala birri wa taqwa wala taawanu cala ithmi wal udwan in wanaaga iyo samafalka isu kaalmeysto oo xumaanta iyo culeyntaga iyo cadaawada iyo qabyaaladan isu kaalmeysani oo qof walba qofka kale wanaaga uu ku taageero walaaltinimada ku taageero haddii intaasi la helo ummadda way badbaadayaan hada wa billahi tawfiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii xafladaasi ka soo qayb gashay oo isugu jiray culimo iyo waxgaradka degmada balad xaawo waxaan hadda maanta joognaa madrasatu cumar ibn khataab iftitaaxeedii ama furitaankeedii ama dahfurkeedii aadba kiyaad u tiraan daaba madrasada runtii aada baan ugu faraxsana ka soo qaybgalka maanta in la furo madrasada cumar ibn khataab runtii oo lagu dhiganaya culuma sharciya insha allah wax weyn bay ii tahay wax weyn bay igu fadhidaa in badan inaan ka soo qayb galo oo xafladan aan goobjoog ahaado markhaati ka noqdo in madarasadan ay noqonayso kusoo biirtay madarasooyinka degmada ka jira ee culumta diiniga lagu barto khaasatan kitaabka qur-aanka sunnada calaa fahma salafa saalix ridwaanullahi calayhim in lagu baraniyo wax weyn bay ii tahay waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynayaa insha allahu tabaaraka wa tacaala waana ugu mahadnaqaya dhammaan walaalihii ka qayb qaatay madarasadan qurba joog iyo qaran joog intuba soo gaarsii maanta meesha ay joogto aada bay yaan ugu mahadnaqaya ilaahay ha barakeeyo baalleena xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda intuba ilaahay ha barakeeyo khaasatan waxaan u mahadnaqayaa sheekh maxamed ibraahim oo runtii u dhabar adeegay sidii madarasada iyo masjidka halkaa loogu hergelin lahaa maasha allah ilaahay isna ha barakeeyo baa leenahay cilmigiisa iyo aqoontiisa ilaahay ha barakeeyo runtii waxaan leeyahay marka xaafadan madarasada iyo masjidka uu ku yaalaan waxaan u sheegilaha marka dadka deegaanka ay ka agdhadhow in ubadkooda iyo caruurtooda rag iyo dumarba inay uga qayb qaataan si ay wax ku baran lahaayeen insha allah halka waa fursad xaafadaha dhexdooda baa madarasa lagugu keenay masjid baa lagugu keenay waxaa wey wax weyn wey runtii xaqiiqatan waa fursad dad badan baana haysanin cilmiga waxaa weeyaan meelo fogfog baa loo doonan jiray waagii hore laakiin walxamdulilah xaafadihii dhexdooda cilmiga uu daadsan yahay sida xareedda biyihii laga cabahayo bal si fiican u dhagayso laakiin ayaan daro waxaa weeyaan dadkii kuma baraarugsana mana fahamsano in maaragtay cilmigii maaragtay la qaato oo la barto marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayaa madarasadan cumar ibn khataab ee xaafadan laga furay aada baa usoo dhaweynhayaa insha allahu tabaaraka wa tacaala مرة واحدة مرة صدحات وما سنتي بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي وعد إيا قرآن هاي علماء إيا نوغ الشي جزاكم الله غير أجر الله كسيو وحا نسكو ما نو هاد جوغنا مساجد كعمر بن الخطاب ومدر سديسي ما شاء الله هن لا يهي قرب جوغ إيا قرن جوغ دمان انت كقيب قد شوحان لين نهي amrigooda iyo maalkooda iyo awlaadooda iyo aqaradooda iyo adduunyadooda baa allaha barakeeyo insha allahu tacaala sheekh maxamed siduu sheegay arday tayo leh inay soo baxdo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa ayagana naftooda aqariya adduun wax tari doono
bulshadana wax tari doona inay ka soo baxaan ilaahay ka rajaynayna mar waliba waxaan in laga caajisa ana habooneen wax galmada aqran way ku fiican tahay duuna way ku fiican tahay haddii qurbujoog waxaan u maleynayaa awl iyo aqr way ka qayb qaateen haddana hawshooda inay taagan tahay ka qayb qaadan doonaan waa jeclahay dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay aqr iyo duun baa allah barakeeyo wanaagana aan isku garabsanno meel alla meel aan joognaba abshirtana allahna waafajiya aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu intii soo qaban qaadisay oo xalfadan quruxda badan soo qaban qaadisay oo meeshaan heerkan soo gaarsiisay madarasadan cumar bin khataab iyo masaajidkeeda oo dhismihiisa ka qayb qaadatay ayagana waa u mahad celinaa waxaa mahad ah in annaga hadda aniga kulley odayaasha xaafadan aan ka mid ahay waxaa guul weyn noo ahaa in madaraso culunta shareecada islaamka lagu baranayo maaddi iyo diiniba in guryahanaga alla noogu keenay xaafadan waxaa awal ku yeelay oo waxbarasho ah jaamacadda kollejka ugu weyn balxaawo oo la yihahda samtag waxaa soo labeeyey madarasadan cumar bin khadaab waa ilaahay mahadii marka in waxbarashadii annaga oonan raasanin ayada ayna soo raasatay oo guryahanaga nagu timaaday inaan ka faa'iidaysanan oo annaga ilaahay maartaaye aan ugu shuurbi noqnaan annagu alla nagala rabaa insha allahu tacaala inta ka qayb qaadatay oo dal iyo dibid joogto ayagana waa u duceynaynaa biidni illaahi kariim annaga odayaasha ahna waxaa nagala rabaa inaan dhiirigelinno sidii ay ku sii shaqayn lahayd madarasadan haddii maaragtaye madarasada aynan lahayn dad bulsho oo maaragtaye ku xiran raggii soo qaban qaabiyey oo arrintan keenay keligood waxba maaragtaye ma qaban karaan ilaahay anala qabto annagana maaragtaye uu garab baan siinaa insha allahu tacaala sheekh maxamed ibraahim oo arrintan soo gaarsiiyey heerkan oo isku xirkeeda iyo curinteeda lahaa asagana waa ugu mahad celinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waana u duceynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo meeshana meeshii laga aflaxo ilaahay uu ka dhigo waxaan maqli jirnay xajku waxaa u dhow dad aanan weligii tegin laakiin daris laa marka la weydiina la yidhahda intaa lagu sheegaya ilaahay kuwa ayaga ah nagama dhigo kuwa ka faa'iidaysto owlaadooda iyo ayagaba ka faa'iidaysta ilaahay inuu naga dhigana alla ka baryna insha allahu tacaala madarasadana waa la shaqayn doonaa insha allahu tacaala wabilahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu wasalaamu calaa nabiyina muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin rabbi ishrax li sadrii wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcalimu alxakiim alxamdulilah awalan ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala isugu kaana keenay annagoo muslimiin ah xafladda madarasada iyo masaajidka cumar bin khadaab furitaankeeda alxamdulilah ilaahay baan ka xamdinaynaa subxaanahu watacaala markasta awalan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinayaa haddaad igu kufrisaan cadaabkiiga waa mid daran ilaahay baan ka magangalnay cadaabkiisa walaalayaal waxaa nicmo ah oo ilaahay nicmooyinkiisa mar walba lama soo koobi kara in madarase iyo masaajid isa saaran xaafadana looga furay saan ognahay annagu markaan wax baranaynay yaraantanadii markaan wax baranaynay qarniga annaga aan wax baranay cilmi iska dhaafa qur-aanka hataa waa loo xiriisan jiray intaan halkan ka baxno yaan waxaan tagi jirnay bay iyo bakol baa qur-aan u raasan jirnay oo waxaan cunay intaa wayna cooska daaqi jirnay cooska oo wax ku baran jirnay hadda annaga oo guryaha annaga joogno oo hooyooyinka annaga iyo aabayaalka annaga la joogno in cilmigi naloo keeno oo qur-aanki naloo keeno nicmo weyn weyn inaan ilaahay kaga shukrinaan mudannahay
وعلي النبي صلى الله عليه وسلم عليه ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين الى انكم خير للدنيا وحوا فجي الدين دينت ايدا هيد بان البرهيا الحمد لله الى بان كغه حمدينا سبحانه وتعالى ان اولا وحال ادعينيا انت كم كقيب قادتي مساجد كعمر بن الخطاب مدرستيسا دل ديود مل اي جوغان با وحان ليها الهي ها بركهي مالينتا الهي سبحانه وتعالى النبي يسو نو شيغي او نغو ييري سبعه يذلهم الله في ذله يوم لا ذل الا ذله مالين هوسك الهي ما هن واخ كلو جرا ايسن جيرين الهي ها وهري وحو نو شيغي النبي صلوات الله ربه وسلامه عليه وير وير وكنت انت وير وير وكن دغته او كل نينك كديسو مساجد نينك كديسو انو الهي جنات او غدشايو غري انت كقيب قادتي او ادن اي اف لبد او قيب قادتي الهي جنات غريها او غدشو الهي اودكود اي مالكود اي نفتود وها بركهيو وداكي ما رغتي او دور اديغي ارنتان سو خوريي اي علمي نو كانين عمرغيس الله ديريو الله بركهيو waxaan marka boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan boorinayaa wardiin Ilaahay kor u qaadno oo dadkii nasiibkan Ilaahay u waafajiyo oo si ha ka faa'iideysto salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan joognaa masajidka iyo madrasada la faraaban joognaa waxaan u maad celinayaa cidii sameysay oo intaan u dabaradeeytay janna firdowsa Allah ka waraabiyaan leeyahay waxaan u duceynaynaa dal iyo dibad inta ka qayb qaadatay ilaahay miisaankooda aqraa ugu karo waxaanu leenahay janna firdaws Allah in ka waraabiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahad iska leh ilaahaygiina waafajiyay makaankan sharafta leh oo kamid ah meelaha ugu sharaf badan meel la imaado oo ah meesha wax lagu barnaayo shariicada islaamka iyo masjidka Umar bin Khattab oo labadoodaba hadda xafladooda la qabanayo oo la furay ilaahaygaas ayaa mahad iska leh marka labaad waxaa mahad iska leh dadkii muxsiniinta ahaa oo ka qayb qaatay dhismahooda oo u soo dhabaradeeyay qof gacanta ku hayay iyo qof qarashka bixinayaygo dadkaas ayaga ayaan u mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajir iyo xasanaad aan la koobi karin oo adduun iyo aakharaba ay ku nacfiyaan allah ka siiyo marka saddexaad waxaan boorinayaa dadka waalidiinta oo meesha la iska mana furin la iska mana dhisin la rabo inay arruurta keensadaan oo ardayda ay dhalay oo la rabo inay ardadooda wax baraan dadkaas ayaga ah meeshan waxaa laga rabaa inay ardadaas dadaal lagu bixiyo wax sahlan maaha in guri la dhiso in la furo laakiin waa in ardadii loo furay oo loo dhisay in waalidiintu ay ku dadaalaan oo ay wax baraan oo sidii loo dhisay oo qarashka loo geliyay oo loogu dadaalay annagana waxa nagala rabaa dadaal inaan ku bixino marka afraad xaafada laga dhex furay xaafad awal goob wax barasho oo noocaan ay ka furnayd ma ahan waa ilaahay subxaanahu wa ta'aala mahadis in guriga naga ilinkiisa annaga oo magaalada dhexdeeda u doonanaynay goobaha wax barashada oo noocaan oo kala in ilaahay guriga naga noogu keenay waa wax ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa ta'aala taaniyan waxa ku mahadsan intii soo hindisay oo soo aasaastay in goobtan wax goob wax barasho oo shariicada islaamka lagu barto oo masjidkeedii wadata laga dhigo marka anoo aan hadalka sii badinaynin oo wixii cilmi ahaa iyo wixii aragti ahaa odayaashii iyo culimadii iga horeeyay ay yiraahdeen intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu alxamdulillaahi wa kafa wa salaatu wa salaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina muhammadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajma'iin amma ba'd walaal yaa ilaahi subxaanahu wa ta'aala ayaan mahad u celinaynaa soo kaayay kayna xafladan sharafta badan oo daa furkeedu u yahay madrasada Umar bin Khattab waxa weeyaan taqiyaarta iyo culimada iyo dhalinyarada dhamaan waan salaamayaa salaanka bacdi alxamdulillaah ilaahi baa mahad leh ilaahaygii noo hirgeliyay madrasadan sharafta badan qurba joogta iyo qaran joogta labaduba ayagoo ma garanaysaa qolana loo soo diirayay qolana ma garanaysaa ay gacan ku qalad ka ahayd oo dhismaha laga rabay dhismihii horta sidaan baa u dhisanayo qolada qaran joogta waxa weeye way arkayaan waxa weeyaan wax walba dadaal in lagu bixiyo ayay mudan yihiin
waxaan maanta aan u fadhinaa daahfurkeedii koobaad waxbarashadii iyo ma garanaysaa culimadii dhigi lahayd sidii ma garanaysaa u sii daadiin lahayeen ayaan ma garanaysaa ugu daahfurnay waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu ma garanaysaa towfiiqda waafaji ayaana wada haleela dadkoo dhan ma wada haleelaan waxaan leeyahay dadka u ehelka ah madarasadan burburka iyo kala firaarka iyo ma garanaysaa wixii wax ku noqon lahayd oo dhan in ay isha ku hayaan inay isha ku hayaan si gaar ahna isha unigu hayaanba ayaan ka codsanaynaa waxaan ka codsanaynaa awlaadooda inay si diiran oo wanaagsan ay usoo gacan qabtaan oo culimada ugu soo gacan geliyaan waxbarashada uga qayb qaataan waxaad ogtihiin hadda goor gudaha magaalada waxaa ku yaalay madarasadaalo ahro adar la yidhaahdo madarasadaas ardaydii ka soo aflacday halkaanay fadhiyaan ay goobjoog yihiin tanna waxaa laga rabaa in ka badan labalaabka saddex jibaa farjibaad inka imaado taasi waxaan ku bixinay taasi waxaan ku bixinay juhdi fara badan culays fara badan xikmad fara badan iyo xoog fara badan baan isugu adeegsanay alxamdu lilah qul bifadlillaahi ilaahay waan ugu garab kartayo waa ku guulaysanay tanna waxaan doonaynaa tiin ku guulaysanay ilahay inuu ka dhigo taan ku guulaysan ilaahay ka dhigo ilaahay inuu garanaysaa nagu garab galo ilaahay towfiiqda waabana waafajiya nagu gacan qabto wabillaahi towfiiq allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran thaaniyan waxaa mahad ku celinaynaa marti sharafka kasoo qeyb gashay xafladda furitaanka madarasatu cumar bnu khataab waxaa kaloo salaamaynaa wariyaasha iyo dadka dhammaan kasoo qeyb galay waxaa weeyaan oo degan xaafadda alxamdu lilah sida la sheegay badani waa lagu hadlay waa nicmo ilaahay soo noo keenay wey nicmada ilaahay subxaanah wa tacaalaana aada iyo aada ayay u fara badan tahay nicmooyinka ilahay bay ka mid tahay xaafaddan aada bay ugu baahnayd in waxaa weeyaan ay hesho madaraso waxaa weeyaan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man banaa lilaahi baytan bana allaahu baytan fi ljanna waxaa weeyaan dadka gurigaan dhisay oo ilaahay u dhisay iyo dadkii waxaa weeyaan madarasadan ayadan dhisay qolalka intaan dhisay ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkooda ka dayici maayo adduunkan way liibaaneen aakharana ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay janno ugu raysanayaan wayna helayaan insha allahu tacaala saan rajaynayno waan u duceynaynaa dadka waxaa weeyaan ka qayb qaatay ama dal ha joogeeno ama dibid ha joogeeno dhammaan qofkii waxaa weeyaan kii dhisay iyo kii lacagta soo diray iyo kii waxaa weeyaan fikirkiisa ku bixiyey dhammaantood waxaa si gaar ah ugu mahadcelinaa sheekheena sheekh maxamed jazaahu llahu khayran oo asagana waxaa weyaan aada iyo aada ugu dhowr adeegay oo boorinteedana lahaa intii ku garab istaagtay oo waxaa weeyaan oo muslimiinta ah meel walba ay joogaan ayagana si mahad baan mahad ayagana gooni oo celinaynaa weliba waxaa weeyaan dadkii dibadda jira oo hawshan aada iyo aada ugu naxay dadkooga iyo dalkooga hadalkooda dalkiina waa dhisteen horta waxaa weeyaan waa wax lagu faano wey qofka inuu dalkiisa dhiso oo waxaa weeyaan dadkii uu waxbarasho u keeno ood guryaha dhistaan sharaf bay idin tahay waxaa weye waxay dadka inkula yihiin wey dhulka baa inkule dadka baa inkule guryahan la dhisay iyo masaajidkan la dhisay adinkana waxaa weeyaan waa dhimanaysaan dadkii waxaa weyaan dhiseen way dhimanayaan kulli way dhimanaynaa waa mustaqbal wey jiilba jiilba intu ka dambeeya ayuu wax ku baranaya hadduu ilaahay subxaanahu watacaala na gaarsiiyo dadkiina waad anfacdeen dalkiinina waad anfacdeen diintiina waad anfacdeen annagana waxaan idinkugu duceynaynaa allah subxaanahu watacaala inuu idin barakeeyo awlaadiina maalkiina idiin barakeeyo meesha aad ka soo bixiseenna wax ka fara badan oo ka baraka badan ilaahay subxaanahu wa tacaala an soo geliyo inaad sii wadaan khayrka oo sii daa'imtaan waxaa weeyaan ayadan kusii fikiro intaan baa sharaf idiin ah adduun iyo aakharaba ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idan barakeeyo oo kulligin hana barakeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo sidaan meeshaan ugu kulanin waxaa weeyaan makaanka jannada ilaahay noo kulmiyo wabillaahi towfiiq wasala allahu wasalam wabaraka wa ancam calaa nabiyi muxamed wa calaa alihi wa saxbihi wasalam